subaxnimo khamiisa taariikhdu ay ku beegantahay 15ka bisha Oktoobar sanadka 2020 ku soo dhawaada warka subaxnimo ee shabakada Sirta Media. Sirta Media, Sirta Media. Sirta Media. Media, Media. Xasan Cali Qeyre oo kulan la qaatay qaar kamid ah xildhibaanada beesha Dagoodi ee ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa u sheegay in laba xildhibaan uu sii doono beeshaas hadii ay taageeraan musharaxnimadiisa. Xasan Cali Qeyre oo la weydiiyey meesha uu ka keenay labada xildhibaan maadaama baarlamaanka Soomaaliya uu yahay mid ku dhisan awood qaybsiga 4.5 ayaa sheegay in uu haysto lacag isla markaana uu isticmaali doono lacagtaasi in beesha Galjeel laga soo gooyo laba xildhibaan laguna wareejiyo beesha Dagoodi. Xasan Cali Qeyre ayaa sheegay in uu isticmaali doono lacag uu ku kala iibsan doono beesha Galjeel dhexdeeda, isaga oo sidoo kalena sheegay in ugaaska beesha iyo ganacsatada beesha Galjeel uu kala tashaday arrintaasi wax dhib ahna aysan ka qabin. Mar la weydiiyey deegaanka laga yaabo in laga siiyo labada xildhibaan beesha Dagoodi iyadoo oo laga soo goynayo beesha Galjeel ayaa sheegay in hal kursi uu ka soo goynayo deegaanada Jubbaland, midka kalena maamul goboleedka Hirshabeelle. Lama huba sida ay suurtagal ku tahay in beesha Galjeel oo hore loogu dulmiyey qaybsiga kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya sida loogu goyn karo xildhibaane ay ku xisaabtamayaan xilligan. Beesha Galjeel oo degta 4 ka mid ah 5 dowlad goboleed ee dalka ayaa waxaa hadda ay ku leeyihiin 5 xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xasan Cali Qeyre oo aan ka xishoonin been sheegida ayaa u muuqday in uu doonayo in uu isku horkeeno labo beelo oo walaalo ah oo uu ka dhexeeyo dhiig iyo dhaqan. Hadalka ka soo yeeray Qeyre ayaana keeni doona in beesha Galjeel ay falcelin ka sameyso. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar uu ka hadlayay sanad guuradii kasoo wareegatay qaraxii argagaxa lahaa ee ka dhacay isgoyska Soobe kuna baaqay midnimo iyo wadajir. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreyntii marka lagu tacsiyey eheladooda dadkii kuna fuwaayay qaraxaasi oo dhacay xilli saxmad badan ay ka jirtay isgoyskaasi kuna tilmaamay mujaahidiin, wuxuuna hoosta ka xariiqay in marnaba aan si fudud lagu hilmaami doonin dhiigga dadkii aan waxba galabsanin ee ku baxay gacmaha nabadiidka, kuwaasoo caadaystay daadinta dhiigga dadkeena, siduu hadalku u dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in loo baahan yahay in lasoo xiro mashaqada ka dhacday isgoyskaasi, isagoona carabaabay in waddada keliya ee lagu soo abjari karay ay tahay in cadaaladda la horkeena dadkii ka dambeeyey falkaasi. Ehelkii iyo qaraabadii dadkaasi ay ka baxeen waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo, jannadii firdowsa Allah geeyo, kuwa lagu tilmaami karo inay mujaahidiin yihiin waa kuwaas, ayuu yiri. Wuxuu intaasi ku sii daray, lama ilaabi karo lagmana sii socon karo, waa arrin u baahan in lasoo xiro, mana soo xirmaysa ilaa iyo dadkii waxaan ka dambeeyey lasoo helo, cadaaladdana la horkeeno. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in si wadajir ah looga soo horjeesto kooxaha argagixisada ah ee dhiiggooda xalaashaday isla markaana gebi ahaanba laga takhaluso. Dhanka kale, agaasimihii warfaafinta xafiiska ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre, Cali Nuur Salaad oo ka mid ahaa raggii hogaaminayay ololaha doorashada uu Qeyre ugu jiro xilka madaxweynaha ayaa gebi ahaanba ka baxay kooxdaasi. Cali Nuur ayaa shaqada agaasinka waaxda warfaafinta iska casilay maalin kadib markii baarlamaanka xilku ka qaaday Xasan Cali Qeyre, taas oo keentay in lala xiriiriyo ololaha Qeyre ugu jira madaxtinimada Soomaaliya. Cali Nuur oo warbaahinta la xiriirta ayaa u xaqiijiyey in uusan ka shaqeynaynin olola doorasho, waxaana uu yiri waxaan ka shaqeynayaa xafiis dowladeed ee shaqsi uma shaqeynaynin. Dad badan oo loo tirinayo in ay lafdhabar u yihiin ololaha ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Master Qeyre ayaa shaqooyinkoodii dib ugu laabtay. Dadkii xilligaani ka shaqeynaya ololaha Qeyre ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyagoona ololahooda hadda ka bilaabay dalalka Bariga Afrika. Qeyre ayaa u muuqda mid aan garab dhanna ka haysanin, asagoo garab ka raadinaya dowladda Kenya oo aan la ogeyn waxay u tari karto. Xildhibaanada heshiis lama ahan oo waa 17 daqiiqo xilka kaga tuuray, sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ahna eeda ayay ka tirsanayaan oo heshiis lama ahan. Lama oga meesha uu ku guuleysan doono Qeyre iyo cidda garab siin doonta. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo ololo ugu jira xilka madaxtinimada ayaa gorgortan geliyay muranka badda ee ka dhex ogan Soomaaliya iyo Kenya kadib kulan uu la yeeshay xildhibaanada dowladda Kenya. Sida ay boggeeda Twitterka ku shaacisay Falxada Deeqo Iimaan oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Kenya, Qeyre ayaa ka codsaday Kenya in lagu taageero sidii uu ku hanan lahaa kursiga madaxtinimada Soomaaliya, wuxuuna ballanqaaday in haddii talada dalku uu qabto uu xal waara u heli doono muran badeedka u dhexeeya labada dal. Kenya ayaa il gaara ku eegaysa doorashada Soomaaliya, waxayna iyadoo kaashanaysa dalka isutaga Imaaraadka Carabta xusulduub ugu jirta xulashada musharax daneheeda u darban, gaar ahaan dacwadda badda ee hortaala maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda. Warkan dhiilada leh ee xildhibaanada faafisa ayaa falcelin xoogan kala kulmay dadweynaha Soomaaliyeed, kuwaasoo walaac ka muujiyey saameynta Kenya ay ku leedahay siyaasiyiinta Soomaalida oo ay u arkaan mid lid ku ah danaha qaranka. Intaasi kadib, Falxada Deeqo oo malaha cadaadis kala kulantay dowladda Kenya oo aan rabin in qorsheheeda laga hordhaco ayaa goor dambe tirtay qoraalkaasi, waxayna ku beddeshay cudurdaar ay ku dafirayso hadalkii ka soo yeeray oo ay sheegtay in uusan si cad uga turjumin wixii laga wada hadlay. Gorgortanka badda ee lasoo hadal qaaday xilli lagu jiro ololaha doorashada ayaa ka dhigan dharbaaxo siyaasadeed oo soo gaartay hamiga Qeyre, taasoo salfan karta rajada uu ka qabo inuu ku fariisto kursiga ugu sare ee dalka, sababtoo ah qadiyadda dhulka ma ahan mid Soomaalida ay ka kaftanto, gaar ahaan tan kala dhexaysa Kenya oo loo arka dal duulaan kusoo qaaday badda Soomaaliyeed. Inkastoo Xasan Cali Qeyre uusan weli ka hadlin fadeexadan faaftay, haddana marka laga shidaal qaatay damaca siyaasiyiinta Soomaalida, la yaab ma lahan in danahooda ay dhaafsadaan tan qaranka.
سوماليا يا لبكون أفري تبانكي دعوة لحريرة لهانشاها دول بدأت دع سوهدين تكالا قيبس لبدا دل أو باحد نيسا لغو قياسي بقولكون أو كيلومتر إسكو وريغا كقود بيسي دولة دا كيا تاسو هاتن هورتا على محكمة دا عالمي غا هي عدالة دا اي سي جي لكن نيروبيا يا ويليكا ميرميري سا إن إيقار بحضو وحينا دور بيدي سا إن موران كبدا لغو دا ميا حال مستور حالك مغدشنا إيقو أتكيسان إيسا إن محكمة دا لغو كالبحو دعوة دا بدا ودقاي سيجي دا لور جير ديب لو ديجي حضور دار اي كينيا لاتيميد آويس ايا لو بلانسانيا إن اي فرونتو بيشا مارس اي سند لغو كنكو إلا باطنكا دانكا كالي أغاز علي حاشي أبوان بدا الجامع ينا ودون أحمد محمد علسو وهو هذا البلاها بي أي آد أدلعي هذا اللبان وجيدي أغاز كباشا مريحان أغاز محمد ولي شيخ أحمد نور وغاز محمد ولي ايا مالين كوهر مقالة دا مقدشي كشيغي إن دولة دي محمد سياد بركدي بأي سندالك سومر إن دولة لاميدا تان اوهو قامي مدحويني فرماجو وضياشي هبي ايا وغاز محمد ولي كتي المامي قبيا لديستي إيهو شيغي إن هذا الكيسي إكرا لقلين ايان دامان دادك سوماليات إيه مدح دولة ديه تان كهوريسي وغاز علي حاشا ايا يري waxaan aad ugu xumahay magaca ugaas nimada ee ninkani uu sheeganayo waxaan hadda koor arkayni dood uu ka qayb galay isagu oo qalad weyn ka galay dadka gobolka Banaadir oo haddana la waxaan ka bixinayaa raali gelin qaladkii iga dhacay dana hadda waxa uu ka galay dhamaan umada Soomaaliyeed qof walba waxa uu qabtay xusuusta ayaa qori doonta ugaas maxamed wali waxa uu yiri maxaabiis ayaa la soo daayay waarun balse ninka soo daayay waxa uu ahaa xasan cali qeyre deen caafin buu sheegay waxaan ka shaqeeyay xukuumadii qeyre marka waxaan ku leenahay hadhaamin magaca ugaas nimada kan masuuliyiinta iyo kan umada Soomaaliyeed intaba ayuu yiri ugaas cali oo fariintan u diray ugaas maxamed wali أبوان بدل الجامعة يسجن الشيغي إن أغاس محمد ولي درتي سيسان وعايين مدحوين ياشي وأماني إيه محمد سياد بري إيه محمد فرماجو مدحوين محمد سياد بري دولة ديمقراطية أهو عدكو تيميد أو شعب كسود دورتين أيو رحدة كقبصدي محمد عبد الله فرماجو وحا يسجن أو رحدة كقبصدي دولة لسود دورتي أو سعد لوغو وريجي وان أغنه إن مدحوين يالك لأيدالك سو معمولين واسو محمد سياد بري ماهي إنت كلا لسود دورتي فرماجنا ما عد أيو كويميد عد أيو نكوبة حيا ماركا نينكاس واقابيا لديستي درتي سنة دادكو أماني وعايمينو أيو جري أبوان بدل الجامعة نبدون أحمد محمد علسو أيا دنكيس الشيغي إن وركو أغاس محمد ولي وأمغضو ميتسا حد السياسة اللوغة سارة يمدحويني فرماجو وحا محمد ولي كسو يري وحا لغو إجافين يا سوماليدا وحا لينا هاي وركاسي وامدنين عن حلقاس إهن كسو يري مدحويني فرماجو وحا لينا هاي وحا جرنين هاد أمو ديسي إن أكو رونانا يو بلسيكو الرعدين يا وركو أغاس محمد ولي وور أمغضا ميتسا حد السياسة اللغاقة سارة يو أيو يري نبدون أحمد محمد علسو danka kale waxa lagu wadaa in dhawaan ay dhacdo ku dhawaaqista golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya taas oo qaadatay waqti ka badan intii la filay iyadoo ayna sababtay isqabqabsi ka dhaxdhashay xulista golaha wasiirada sida shabakada sirta media ogaatay magacaabisan ayaa waxa dhawr mar dib u dhigay awood qaybsiga madaxda ugu sareysa dawladda oo mid waliba uu wato xubno u gaar ah dooda magacaabista wasiirada cusub ayaa u dhaxaysa ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka cabdiweli sheekh ibraahim muudey madaxweynaha gudoomiyaha golaha shacabka iyo ra'iisul wasaaraha ayaa shirar isdaba joog ah xalay ku yeeshay madaxtooyada filaa Soomaaliya waxaana looga hadlay magacaabista golaha wasiirada oo lagu wado in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyay ee ilaa hadan ina soo gaaray waxii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxa si rasmi ah u heli kartaa shabakada Sirta Media adigo wareerin warar sugano xaqiiqa waxaad ka helaysaan wa Sirta Media.